إنا لله وإنا إليه راجعون وعكو غيريو ذي ودن كهندية قورد وي شيخ وينا اي شيخ آدن حاج محمود حيري آدن سيرو وكم إذا ها علماء دا صومالي دا كووغو عانسان سيكوبان أي نودون استاقي دونا وحلقو حسوسان دونا شيخا شيخ آدن سيرو أو عالن تقي أح أها أيا كوحل ليرا سيرة النبيين محمد نحاريسي النبت قليا بكور كيسا هاتي يا أصحابتي سإلهي الرالي هكا وضا النقضة شيخ أي أكوسي عان قروبي دبي عديه سوون أكسن أي أي كميد كتاي هقامين تهك أكسن تيقلي سي بلارنايد أي وحولها وقنعسك كشق إستيسي ذا قوبن مدله قعن أقفذين شري عد كستا أو قعن أسو تاكتا أباب الكيو كقيسن شري أريمه اللوكو خور مرنا يكابا ياش بلشدا نحاريستي ودن يرتي يدد كرباتي سن أقو قرمن شري تلدي سي توسني بريريه سي عطا يرون شاقني مذي ومضح ذا حق أقو تلمامي شري وحان مرنا له المامي دونين حباليه وهرقيسة كسميهي يبقل كي الدور اي او مدوغو شري بلشادة مقالة ده هرقيسة بلشادة قو يهان بودن كسومان لان يقو دهان ببلشادة قومية ده صوماليات وحاكا غير يودينين قب اه وبدل كيسة صدالوغو هلا اي ادكتاي وحانا كتعصيادين انا انقا او غيري ده شيخة كتيران يسان وبد كيسة حاس كيسة ولا لدي اهل كيسة يقوف كستا او كالين كبني وحن لين نهاي الى هاي سمري ايمان هاي نقو دسيو شيخنا نحريس ديسة جنها كورابيو كلهم عنا وراك سيني خارتا وغدا نقل سعطاي بلالبا جوكتان يسو البا دوم غليسان كسو دوادا حقيو قدن بيي سوماليا قدبا وراك هنا قدن رونا وحا كمدا isku day dil oo ay ka badbaaday gudoomiyaha koobaad ee golaha ka golaha shacabka iyo cidii ka dambeysay oo la helay ayaan idin soo gudbin doonaa waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogo doontaan khilaafka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaare xamse abdi barre oo markii ugu horeeyay soo shacabxay xilli lagu hawlan yahay magacaabista golaha wasiirada oo la filayay maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo shabaab oo maxabiis ku xidhnayd oo dil toogasho lagu xukumay gaalkacayo xalayto kala baxay iyo sababta ka dambeysa in shabaab xasal dhiga weyn ee maxabiista lagu xiro ee magaalada gaalkacayo ay dad kala baxaan ayaa sidoo kale warkeena si toosa ugu faahfaahin doona safar qarsoodiya oo la shaacilin oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku tagayo dalka kenya iyo ujeedada uu ka leeyahay safarkiisa iyo qodobo dhowr ah oo ka soo baxaya iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo ka soo baxaysa safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee dalka kenya ayaa sidoo kale warkeena si toosa ugu faahfaahin doonaa waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogo doontaan xoogay ugu dambeeyey ee dhammaan ee magaalada muqdisho iyo gebi ahaanba dalka soomaaliya qodobadaasi kuwa kale faahfaahsan ayaan warkeena si toosa ugu faahfaahinaynaa waxaana istuuriya igula sugan saaxiibka bidhaan oo ka faallooda xaaladaha geeska afrika iyo sidoo kale wacane oo isagana aan su-aalo dhowra ka weydiin doono xaaladii ugu dambeeyey ee khilaafka soo shaxbaxay ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale dilalkan qarsoon ama qorshaysan aan dhahne ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee soomaaliya loo maleegayo iyo cidaha cidda ka dambeysa iyo sidoo kale gudoomiyaha koobaad gudoomiyaha koobaad ee golaha shacabka sacdiya firimbi oo iyadana boosaaso maalintii isniinta lasoo dhaafay laga soo celiyey iyo sidoo kale ujeedka laga lahaa iyo sidoo kale dilkan hadda loo geystay rabay sacdiya firimbi ee qorshaysnaa ayaan halkan ku faahfaahinaynaa bidhaan sidhow santaag wan dhowahay aan ku bilownee khilaafka la sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo cidda ka dambeysa waad mahadsan tahay saaxiibkay aan ku bilownee khilaafka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha markii ugu horreysay hadda soo shaacbaxay isla markaana dadka soomaaliyeed iyo saamilada siyaasadeed ba ay sugu hayeen in lasoo magacaabo golaha wasiirada maxay tahay khilaafkan horta khilaafkan mid hadda soo bilowday maahane mid soo jiitamayay magacaabidii wasaaraha ay ku soo bilowday markii u horreysay waxaan wada ogeyn markii u horreysay khilaaf wuxuu kasoo bilowday gudaha baarlamaanka sheekh aadan madoobe uu kasoo bilowday ninkaasi oo horey u codsaday in mataqana wasiirada qeyb mataqana muhiim ah in laga siiyo weli wasiirada eeda inkastoo markii dambe la qanciyey oo mataqana xogaa loo yardhiibay haddana markii tii laga soo gudbay xasan sheekh baa isku gudbay waayo xamse wuxuu daneynayay in saamilada siyaasadda ka qeyb gasha dhammaan haddii kuwa mucaaradka iyo muxaafidkii dhammaan in matqana ka qayb galaan weliba ha ugu muhiimsanaado wasiirka maaliyadda in matqana dib loo soo celiyo maadaama howlihii uu waday matqana uu sii wado laakiin xasan sheekh maxamuud arrintaas matqana waa ka biidiiday isagoo matqana ku sababeynayo in xisbigiisa uu matqana ku dhisan yahay qaab matqana ah in la yiraahdo magacii matqana la dhihi jiray iyaga muxuu ahaa dam jadiid ahaan inuu ku dhisan yahay xisbi afku ku yahay laakiin dam jadiid buu ku dhisan yahay xisbigiisa marka
سيعمل لي سياسة دم جديد بس ما تغنى يو أقول لي سيرك خيب كلام أو ترينكس ما تغنى يصور رعان ساس دراد مكو حكو خصب مكو يجري وإن دم جديد إسكت حركان دمانتو أنت ما تغنى أو مهمسن ما تغنى وصينا يتستور كان أو ما تغنى 4.5 كان إن إسكت حركان تاسمرك حنزو أكو بيديد وحو يجري مايا صورة قال ماهن سياسة فرام أو ما تغنى دلك سي ما تغنى ونوهر مان برشدة سي ما تغنى أنا نقول إذا خلق السياسة ديت oo dawladdeena dawlad furfur noqoto maadaama dawladdu ka horeysay eedeymo fara badan lagu eedeenay oo ah in ay albaab soo xiratay in wasiirada iyo xildhibaanada isku dhaxmilay oo ma taqanay ee wasiirada badan xildhibaanada ma taqan laga soo xushay waxyaalaha soo badan in hadda ma taqan laga gudbo oo ma taqanay la sameeyo in wasiirada kor laga keeno ee samarkaasina ma taqan mucaarad iyo muhaafidda ee ka qayb galaan laakiin xasan uu diidan yahay marka khilaafkaasi wuxuu ku dhamaan doonaa si aad looga cabsi qabo in isoo ma taqan soo magacaabo wasiirada إن حزام وش نلاقيه نتوم؟ إن وعجب وعنا أذو سياد وركتها إن حزب حتى سياسات أما حزبية ضم عارض كلا قيب قليو إن سياسات أما مقعابيست كلها وسيرة ذي يسدو كلا إرجية ذا لمقعابي هي إن دم جديد من لبكم إن حتى إن سياسات فرن أي هات الصومالي أوباهن تهاي ما أوباهنا إن حزبي وحزبه كوبا لكن هات مجرد سعد لبومبونيو أو خلاف قوله حيا لبذا مسؤول أو إن عمل نصاد اسمه قوله وزير هذا إلا سيب بونيو يعني لكن خلاف كتاعي قلها وسيرة مرة رأي الأمور واقع لعصومها سيد اللو قادم لها خلاف كتاعي طبعا إن أنت هسيب وإيش كسب بحدون تا ودولي ده هاتهم واحد شيء كتير مجرد ما كي لقى إيوة إن بوزيتيف تيجا مركز الغفيري عملين عقولنا سنة الغفيريو إن هاتا مجرد واحد أو وين أو لبعض المسؤول إيش كوه يستان وصاب حي مجرد مركز الغفيريو مركز يعني لقى إيوة وحياة ما هي رجال هاتا اللي شيء بيس هفضوا أي هليليسو لكن أنت لو بهني وحيت هاي مدام دولتي هراء عشان السنة اللي صار دافعي أي عقاب ذيوم بدن أي لكل ميسة وخصاب صنع إن هو إذيني إن يعيضوا وحمر رصتي إن سياسة فرن إهات رجل وزاره عط صنيع إن لك أنا قاعد يجون عشان هاي لكن وحين سجناب وحوي وكل واقصته ولا وزير هذا يصير قل تمرع كصوب بحس إن وعد سفر قرصودي عيال الشيء مدحونا بدان إنه كوي ما نقدر ككليا إن وجدد السنة لما عاد دينين ولو سفر هذا وجود بيا مدحونا حسن الشيخ محمود وضمضة كوب وقناية أنت بضنا وربهن تلا لو ذاقيني إن هراي دولتي حسن الشيخ محمود وحلوية قناة خليه ضع بحيس أو سفر هذا بحيان إن وشاعيه وربهن تلا وذاقه ولا سيء وجاده وضن كوب مدحونه وسفريه بس هذا واحد ندائنه مدحونه سقر سودي أو مسافر كسوالي بل محيط السفر كان أن لا قرنين محيط السبب تلا قرنين وربهن تلا ما يهرت السفر كان سفر لا قرن يمهن ولا شاعين دونا لكن سفر كان وحقوق هبونا أما وكو أدنى إنتو سنترك هذا كهر إنه ما تغنى كين ما ذو لكن ولي خلاف فما تغنى كشرة أو كسبسن أرميه ما تغنى قاتك أو إن دولة كينيا أي أقراطو إن ما تغنى وحيرة بدن أو سومالي ذا أي قشها أي ربان سيدا ما تغنى إن بس بره سومالي سجارة يا ما تغنى كينيا يوفي لسا يقول بشعب كذا إن حدود إن فرو إن ما تغنى لصمايل معها نحجل جناسي وحاسودن كينيا ماكو حيدون لسا إن ما تغنى وحاسودن بيحطنا ميسو خاص أو أنا قاتل أنجزنا كاش كاسن لكن يدك حدودها ذك حيرنا بس بركي ما تغنى وعقبديننا وحيرة فر بدن marka laakiin safarka safar la qarinaya ma ahan waayo xilligi madaxweynaha Turkiga uu ku sugnaa inuu keen imaaday ee safartiisa labaad laakiin Erdogan baa wuxuu kula taliyay oo yiri halkaas ciidama ayaa ka jiro waana ku qasbantahay marka uu raasina aad tagto oo Eritrea aad ciidamada ma taqanay asoo toobartay ee lagu lood ugu toobaray asoo qaadato oo ma taqan ka soo hadashay ninkaas ma taqanay warkii kadib safaradiisa meesha doonaa taqan ka idha aado laakiin safarkii ku xigay xitaa kan Kenya سفر بمكان أقرب صنا أقرب شئنا إن لأدو إمارات كدي بلمتان اللي ماذا كينيا سدح تركيا أفر جيبوتي مكان سو متان الإمارات لهاد ماشي اللي رادو إريتريا لكن واحد صرنا الحكومة المري تركيا مرك أوتيك مرك فجي إريتريا تعسوا أي كحنا على جيبوتي اللفت هذا ما دام يجي اللفت هذا إزهين على كل حال سفر كان ولعدين دونا إن كستو متان حسن شيخ وسيدي دولة دي فرماجة متان إسن أفر فرنين دولة دي إسن وهذا حكى زاد فيلا سوماليا marka uu safar u aadayo laba sawir bisana soo galay madaxweynaha meeshii ma taqaan awl ilaa 2015 safar oo sawir oo kala duwan ama muqaalo laga shaacin jiray hadda wax soo ma jiraan mid kale safar qarsoodi oo fara badanna madaxweynaha ma taqaan waa lagu eedeenaya inkastoo ma taqaan eedahaas ayaga ma taqaan ay diidan oo ma taqaan ay dhahan wax ka jira inta eeda malahan laakiin ala kulli hal safar kan isaga ah safar ma taqaan la shaacin doono oo noqon doona maadaama uu yahay wax umada Soomaalida in dhahay ku wadeeyso oo ah qaadkan maadaama dawladda ka horeysay ee meel dheer kaga soo noqotay inaan si sahlan ma taqaan loo ogolaanin oo lagu sii deerin oo Kenya heshiis sax ah
oo umada Soomaali ay wada ogtahay oo siyaasiyiinta ay wada ogyihiin in laga soo noqdo mid kale kan waxaan dhaxsan badde dooday ila hadda ma taqaanay way wadaa iyada ma dhameeyeen madama taqaan loo nala xukumay saas daraadeed kan wili gal galan galkii ayda ha badana way wadaa ayda lafteeda hadii ay hadal ka keento in wixii la ogyahay marka marka Kenya lamid ma ahan wadamada kale ma taqaan u booqanay waaye Kenya wax baa ma naga dhaxay marka waxaas naga dhaxay dhamaan waa in safar la shaaciyay oo ma taqaan caadi ah oo hadda ma taqaan wata heshiisay ma taqaan shacsan oo la wada galayo in ma taqaan umada Soomaaliya loo sheegay wey laakiin ma aha safar iska laakiin xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Masaarkiisi waxaa lagu heshiiyay in qaadka la furo taariikh shan bishan ee mana bilaabanin oo hadda bishii weeba sii dhamaanaysa maxaa hakiyay baslaab waxaa hakiyay Kenya sidaa ma taqaan waxay doonaysaa waxa la yiraahdo ma taqaan qolay qorqor biyo kuma cabto oo ah in iyada ay waxay doonto ku kiri ku qasabtay yiraahdo laakiin markii uu huru u joogay Muqdisho wuxuu ogalaa in isdhexgalka maxaa ah ganacsiga in la sameeyo xuduudaha in la furo way ku dhawaaqay sheegeen saaso ay tahay hadda laakiin Kenya ma rabto inay ma taqaan ay hirgeliso waayo taariikh shan waxaa la furay xuduudada waxa ma la furay ganacsiga waa la furay koow taariikh shan qaadka waa la dhoofin isku mar laakiin ma rabto Kenya Kenya xirta qaadka waa la furay taariikh shan la geeyin idinkana tiina dib baa ma taqaanayaan kala hadli doonaa oo laga wada hadlayo laga hadli doonaa waagaan adigu sideed u aragtaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Kenya uu ku imaanay walow ila xuquuqal ay sheegayaan in madaxweynuhu safarkiisa uusan ahayn Kenya ee ujeedkiisu ay tahay inuu doonayo inuu la kulmo mas'uuliyiinka socota dalka Yuhuuda oo imaanaya dalka Kenya dabcan arintaas horta cadeyn uma hayno laakiin hadii aynu eegno guud ahaan safarka uu ku imaanay wadanka Kenya waxay ahayd madama Kenya calaqaadkii dawladdi hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tan Kenya ee gabi ahaanba uu gawaabsi ku imaaday oo xidhiidh fiican ka dhacaynin waxaa la filayay Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu u kambeengelinayay Kenyanku iyo madaxda Kenya waxayna rabeen inuu soo galo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisi xilligii hore markii uu ahaa madaxweynaha sideedaad grandad weyn ay ku lahaayeen talabaad ee hadda safarka madaxweynaha dib u riday waxaa la isdhihi karaa waxa weeye madama Kenya haatan dawladdan ay dhamaatay oo waqtigeedu uu ka haray wax ka yar 22 bishii wuxuu rabay in dawlad cusub ay soo gasho oo sidaasi xiriir cusub uu ula saxiixdo madama haatan dawladdan uu xiriir la saxiixdo ama uu ganacsi ahaan noqdo ama nidaam kale ahaan noqdo dibi ahaanba ay daaqada ka baxayso dawlad cusub imaanayso arintaasi ayuu madaxweynaha safarkiisa dib u dhigtay sida adiga aad aaminsanahay laakiin maanta waxa ku soo beegay kulli dana weyn oo isxumbaarsan iyo dawladda Kenya oo rabtay inay waji fiican ay ka sameysato inta aysan kursiga ka bixin dawladda Uhuru Kenyatta oo ay rabto in iyada ay Kenyaanka waxay ku xasuustaan ay Soomaaliya ka sameyso ay rabaan iyo waxyaabo noocaas ah ayaa pressure ugu saaray in madaxweynuhu maanta u yimaado wadanka Kenya maantana waxay ka wada hadli doonaan waxyaabo aad u tiro badan oo ka mid ah sidii loo furi lahaa xuduudda labada dal iyo sidoo kaleeto sidii loo furi lahaa qaadkii oo istaago la rabay in la furo taariikhshan laakiin wixii kasoo baxa waxaan arkaynaa xilliga markuu imaaday kulankooda wixii kasoo baxa waagaag bidhaar uma isleedahay adiga dhinacaada kulanka maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuru ay wada qaadan doonaan wuu soo afjari doonaa khilaafka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya maadaama marar badan Kenyana lagu eedeeyay in ay ka wado carqaladeyd iyo sidoo kale faragelin gudaha dalka Soomaaliya oo gobollada Soomaaliya qaarkood ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan maya ma soo afjarayo wuxuu ku soo afjaraynin hadda waxaan uu heys ula gelayay waa Uhuru Muigai Kenyatta oo hadda waqtigiisi dhamaaday hadda waqtigiisi waa dhamaaday oo hadda heshiisii ma taqaanay wax saa u sii soconayo ma taqaanay ma ahan marka Xasan Sheekh lafsi wuxuu rabaa in intuu ku muddo dheereysto uu dowladda dambe imaan doonto oo heshiis rasmi ah ay ku wada shaqayn karaan shanta sano dambe in ma taqaan ay wada gaaraan laakiin hadda Uhuru haddii ma taqaan heshiis lala gaaro dowladda dambe imaan doonto inay ku gacansiirtaa laga yaaba marka saas daraadeed hadda heshiis iska hordhac ah yaa ma taqaan yaa la gaaray laakiin wax saa u soconayo ma waagaan ugu dambeyntii gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka maalmihii ugu dambeysay waxay noqotay shaqsiga loogu hadal haynta badan yahay kadib markii laga soo celiyay magaalada Boosaaso meeshaasina dagaal uu ka dhacay ciidamo labada Puntland labaduba ka soo horjeedana ay isku dagaaleen in ka badan 12 qof ay ku dhimatay Muqdisho uu soo laabatay haddana xalay waxa la sheegayaa inay isku day dil ay ka badbaaday bal maxay tahay isku dayga dil yaa ka dambeeyay abaad isleedahay yaase maxay satay qorshaha loo beegsanaya isleedahay gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka horta muxuu ahaa isku dayga dil kadib hayagu yaalo laakiin waxa ka horreeya horta sacdiya waxa weeye waa shaqsi markii xaqiiqda laga hadlo aad u naceb dadka ma taqaanay Puntland dega gaar ahaan majaartaanka aan dhahnaba aad ma taqaan u naceb tahay dhowr jeer ma taqaanay way sheegtay saas daraadeed xataa Siyaad Cabdullaahi Deni iyada ma taqaanay marhaba iyo dowladda Puntland intaba xitaa kursigeedan hadda oo beesha Carab Saalax ma taqaanay ku matalayso way ka diideen inay siiyaan oo qof kale ma taqaanay u wadeen saas daraadeed marka dagaal bay la gashay iyada
ايغان دغال بي لاغالين هورينا متانا وي او شيكتي ان متانا بودلاند ان لوغل سنين او متانا عيد غوني اه اي متانا اي مامولانيسو ساس دراديت حد تيجي تانكي دي مغالده بوساسو دولته ايدون ورغلينين اي متانا يي تاغتي وحينا دلبتي بي اس اف بي اس اف دولدنا واسكو دحسن هور اسكو دحسناين marka waxay doonaysay kaliya marka in BSF taas oo ka wada tirsan Puntland oo hal cid ah iyo waliba ciidanka dawladda inay isku jabiso way dhacday oo fiiri 18 karton oo kartoonki laga dhigay $7 iyo diyaarad ku soo qaaday 18 baa u dhimatay ala kartoon buu fadhiyay $7 buu qofku dhintay laakiin 18 kan inay dhimatay hal arab saar xukuma jiray marka marka iyada waxay rabtay inay dadka isku leeyso laakiin dawladdan waxay rabtay markaa Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu rabay diyaaradan inay ciidanka BSF intee gudaha soo galin ka hor in ciidanka matan hawada lagu cuno oo la dilo laakiin ma suurtagalna ciidanka BSF ta matan ayaa sii tagay meesha oo difaacay laakiin ala kulli xaal dilka ay ka badbaaday kaas waa oo la maagaraa Saciid Cabdullaahi Dani u doonay in Frimbi iyo waxeeda ay dhaafto oo gudoon xigeen labaad ayaga aad u ay kaansadaan kuwad ee kaansadaan iyo kaansadaan qof kale oo asagu wata markaa lagu bedelo ee rabin لكن ما دعين كل وقت واحد كسمت أنا قرآن وعي وأنا نقول إيه ذي إيه ذي مثلاً إيه جرت وعي ساعدين إني هذا وايد مع ذي لكن واحد أودي ذي حمزة عبد البر الزراعة الصومالية أو جري أنت أنا جا قل إنه هكحل and ما أنت مركب وفتي بعد معنا يا and هذول زارو كم إدمية قالوا قاري وفتي قالوا قاري and أنت هسي لما حق جنين لكن and وحي جد جن سدي and أي شيء جن and قارقو أبردو أما جسمها ee rizwasaara ay noqon jeen in gudigan waxay ka kooban yihiin xildhibaanada laga soo kala doorto maamulka Puntland iyo sidoo kale toq sanatarada iyo waxgaradka iyo saladinta oo ayagu in arintaasii gal doona sida ay sheegeen madaxweynaha iyo sidoo kale rizwasaaraba in arkaas ay isku raacay waxana in arintaasii loo dayay in gudiga ka kooban xildhibaanada iyo sidoo kale aqalka sanadka in ay war ka soo saaraan isla markaana ay xaliyaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala tabanayaan ciidamada kala duwan ee maamulka aan waxa ugu dambeyntii maalmihii ugu dambeysay bidaano magaalada Gaalkacyo waxa ka socday dilal toogasho lagu xukumayo oo la leeyahay waa shakhsiyaadka ka tirsanaa ururka Al-Shabaab isla markaana ka dambeeyay dilalkii sida gudoomiyihii Gaalkacyo kale lagu dilay iyo masuuliyiin sarsare oo lagu beegsanayay oo lagu laayay Gaalkacyo iyo gaarkeeda ama deegaanadeedaba maanta markaan niman la sugayay in dil toogasho la geeyo meeshii lagu toogan lahaa oo dil toogasho maalmo ka hor lagu xukumay isla markaana ku jiray xabsi ku yaala Gaalkacyo ayaa ururka Shabaab baa leeyahay kala baxeen balse falkaasi u dhacay ma ayaga baxsaday mise sarkiisha sii deysay mise Shabaab baa intay maadeen bay weerar ku soo qaadeen ka bixiyeen meeshaas horta Shabaab intay weerar ku soo qaadaan Gaalkacyo kala baxay horta ma jiro oo taas horta gal ma ahan waayo Gaalkacyo dawladda matan Puntland ma si toos ah matan ayaa xukunto laakiin wax meesha ka dhacay wuxuu ahaa in saraakiishi meesha xukumeysay in mataqanay xogaa loo diibay samakaas ee fududeyeen in ragga mataqanay ee baxsadaan laakiin horta minna ku darso inta badan dadka la soo qabto oo la yiraahdo Shabaab weeye inta badan ma dhacdo ma aha waayo Shabaab wuxuu ku milisan yihiin dawladda xildhibaanadii mataqanay ugu jiro wasiirada mataqanay ugu jiro jabuuntii ay marayaan kulli mataqanay wax laga warqabo laakiin inta badan dadka la dilo waa dad rayid ah waxaan ogeyn jirdil dibaatan ci loo soo geystay yaa ma taqana hadhow liid qirta waxas ma taqana sheegta way dhacday 100 jeer ma taqana yaan aragnay oo hadda kamid wiinka hadda nisa ma taqana u dacwanay fanaanka hore shaab lagu tumay hadda borgaan lagu deerman la way wuxuu yiri waligaa shaab noqon man ma aragnay waxa lagu shabaday inaan ahay inaan ahay lagu shabaday marka waa tuul bay tabaalay wali garaacay wali waxay markaas la yiri ka waan kaasiinana hadii ka qiro inaan tahay markaas qirtay wada marka kadib markii dambarsi li keenay oo la yiri haye ka waran shaab ma tahay haa markaas aniga dambars wuxuu yiri ma tihid weligeyna ma taqaan intaan dambi baarayay adigoo kale ma arag buu dhahay maxaad u leedahay shaaba ahay adoo ahayn markaas wuxuu yiri dadka ila joogo ha baxaan kadib ma waxaan ku sheegay markay dadka ka baxay ma u sheegay waxaan furay u dhafnaanadii dharkii waxaan tusay xarkihii lagu xiray ee jidii aan tusay markaas waxay dhahayn waxaan dhahay aniga Shabaab ma ihi laakiin kuwan baa Shabaab ah oo ah xarigan iyo dilka la geysanayo ayaa Shabaab iga dhigay marka qofku wixii waa loo qoray hadaan maqasho marka maxabiis ba baxsatayna
وحلف ذي ويموجي وحما حبيس بحسن كتر مجرتو هذين ما حبيس بحسن تجار كامات أنا أحسن الله موجود هنا أدي هذا ما سنتهيك قد كسا يا وركنا أقول تنبيه دا وريال وركنا تنبيه أيام ستوسا إذا كوسو قد بندونا حوجي كسكر ده هالكاسي يسدو كلام حبيس تن هالكاسي كبحس تهي يسق قبسي جي مورن ككتها جنب قال هذا مقدسه زميلي السياسة ده يا كلا عرفتي وأنا شاع إن كتها جنب مقابس تقولها وسيل هذا وركنا تنبيه أيات كجنب قندون تان يا كلا تنبيه وحال إذا كتها جنب السياسة نبتقليه